halkan waa idaacadda City FM oo aad ka dhagaysanaysaan muujada 89.5 MHz online-ka baraha bulshada iyo barta internetka aan ku leenahay ee cityfmsomali.com. waa aroornimo arbaca ah, taariikhdana ay ku asteysan tahay 23 December 2020. qodobada saakay iyo Soomaaliya aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: taliyaha qaybta 27-aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo soo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle; wasaaradda xanaanada xoolaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shir wada tashi ah ka daahfurtay Muqdisho; ciidamada ammaanka oo howlgallo ka fuliyay magaalada Boosaaso; gobolka Banaadir oo lagu wareejiyey xarun lagu baaro qalabka dhismaha; deeq raashin ah oo la geersiiyey barakacyaal ku sugan duleedka Kismaayo; ciidamo ka soo goostay Jubbaland oo soo gaaray deegaano ka tirsan gobolka Gedo; mashruuc laga daahfuray magaalada Kismaayo; iyo madaxweyne ku xigeenka Puntland oo daahfuray wejiga 2-aad ee dhismaha waddada isku xirta Eldaahir ilaa iyo Ceergaabo. waxaan ahay Raage Xasan Umar. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamij wareedka Saaka iyo Soomaaliya, balse intaas oo dhan aan ka hormarsiiyo warka caalamka iyo Abuukar Cali Cadaawe. Aad aad u mahadsan tahay Raage. Wararka aan ka helayno deegaan hoostaga degmada Luuq ee gobolka Gedo ee Koonfurta Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi xalay lagu dilay qof shacab ah oo ka mid ahaa dadka deegaanka. Rag dhalinyaro ah oo ku hubeysan bistoolado ayaa nin shacab ah ku dilay deegaanka Garbooli ee hoostaga Luuq, waxaana dhowr xabadood looga dhuftay qaybaha sare ee jirka isagoo isla goobtaasi ku geeriyooday. magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, dhinaca xiga Puntland, ayaa waxaa saaka ka socda howlgallo ballaaran oo ay wadaan ciidanka Puntland qaybahooda kala duwan, waxaana ka soo baxaya faahfaahino ku aadan howlgalkaasi. ciidamo isugu jira militari, booliis iyo kuwa gaarka ah ee BSF-ta ayaa howlgal ka wada dhammaan xaafadaha Gaalkacyo, iyagoona baaritaano kala duwan ku sameynaya gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo guryo bartilmaameed u ah ciidamada. warar dheeraad ah ayaa laga helayaa shil xoogan oo ka dhacay xaafad ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, kaasi oo geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaabac. shilkaasi ayaa yimid kadib markii gaari nooca xamuulka qaado ah uu fariin ka soo goostay dhinaca isgooska Sanca ee magaalada Muqdisho, isla markaana ku rogmaday guri ku yaala agagaarka biyadaga Sisi ee Kaaraan. madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa shaaciyey in uu ka qaybgali doono doorashada madaxtinimo ee dalkaasi ka dhicaysa bisha Abriil ee sanada fooda ina soo haya ee sanada 2020-ka. madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ku dabaaqay in mar kale uu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha dalkaasi. wasaaradda ganacsiga ee dalka Kenya ayaa qorsheyneysa in ay raadiso 3 suuq oo cusub oo loo dhoofiyo khaadka, iyadoo khilaaf diblomaasiyadeed dib u dhac uu ku yimid soo kabashada suuqa ugu weyn Soomaaliya. xogeeyaha guud ee wasaaradda Johnson Weru, oo uu hogaamiyo guddoomiyaha gobolka Meru Kiratu Murungi, ayaa jimcihii la soo dhaafay sheegay in wasaaraddu ay bilaabi doonto ka qaybgalka wadamada ay ka mid yihiin Jabuuti, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, iyo Mozambique. xeebaha dalka Soomaaliya ayaa waxaa soo gaaray markabka dagaalka Mareykanka ee diyaaradaha xambaara USS Herschel Wardy, sida uu shaaciyey taliska ciidanka Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano AFRICOM. guud ahaanna waa iga intaas saaxiibyaal wararkii caalamka. markana aan dib idinkugu celiyo Raage Xasan Cumar iyo barnaamij wareedka Saaka iyo Soomaaliya. Raage, aad baad u mahadsantahay Cadaawe. hagaag dhegaystayaal, sida qodobada wararka hor u dhacaba aad ku maqlayseen, taliyaha qaybta 27-aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle soo gaaray, sida warkan uu ku anbaqaaday Abuukar Cali Maxamed. waxaan jecelnahay, haddana waxaan rabaa inaan... waa taliyaha qaybta 27-aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jeneraal Axmed Maxamed Maxamuud Tareedisho, oo ka waramaya safar uu maanta ku yimid magaalada Jowhar
waxa uuna ka jawaabayaa eedeymo loo jeediyay ciidamada xoogga dalka qaybtood oo la sheegay in iyaga oo huban sharafta ciidanka ay taageero u muujiyeen siyaasiyiinta mucaaradka ah oo dowladda ku kacsan, kuwaasi oo Muqdisho ku soo bandhigayay maalmahan rag ku labisan dareeska ciidanka oo khalkhal amni ka waday gudaha Muqdisho, si gaar ahna waxa uu ula hadlay YouTuberiska oo arintan aad uga hadlayay. Mid kale waxaan rabaa inaan u sheego waxyaabaha meediyaha. Meediyaha waxaan leeyahay waxyaabaha been abuurka ee aad samaynaysaan, gaar ahaan YouTube-leyda, nimanka YouTube-leyda ah inta sawirro soo qaato saraakiil shaqadeeda ku maqan oo qaranka Soomaaliyeed u shaqaynayso oo dowladnimada u shaqaynayso oo shacabka Soomaaliyeed u shaqaynayso, inay ta sawiradooda soo qaataan ay dul saaraan niman macanku yiraahdaan mucaarada, ay yiraahdaan mucaaradkiiya macanku yiraahda ay difaacayaan. Annagu mucaarad ma difaacno, saraakiilsha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan nahay, dowladda federaalka ahaan difaacanaa, qaranka Soomaaliyeed aan difaacanaa. Waxaan leeyahay marka horena waa ula hadlay, haddana waa la hadlayaa waxyaabaha aad macanku yiraahdaa meelaha soo dhigtaan oo shacabka Soomaaliyeed aad ku dhibaataynaysaan, iska daaya. Dalka wax ka dhisa, dowladnimada wax ka taageera, iska daaya dhaqan xumada hadduu Ilaah yiraahdo. Taas iyagaan leeyahay insha allah. Aad aad u mahadsantihiin dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 20-aad. Waxaan leeyahay, waxaan idinku baraarujinayaa shaqo insha allah. Shaqadaasna waa inay adkaataa hadduu Ilaah yiraahdo. Qaranka Soomaaliyeed dowladnimadan la difaaca, military aan nahay, militariguna siyaasad shaqo kuma leh. Nin walba ha ka adkaado hawsha loo dhiibtay oo ah difaaca dalka dadka. Hadalka taliyaha qaybta 20-aad ee ciidanka xoogga dalka General Dareedisho ayaa ku soo beegmaya xilli ay soo kordhayaan maleeshiyaad adeegsanaya dharka ciidanka xoogga oo lagu arkayo qaybo ka mid ah dalka. Abuukar Cali Cadaabe Abuukar Yare, Raadiyaha iyo TV-ga City, magaalada Jowhar. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha dalka oo Muqdisho ka daahfurtay kulan wadatashi ah wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa bogaadiyay dhammaan ka qaybgalayaasha shirka oo ah dhammaan wasiirada xanaanada xoolaha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa, agaasimiyaasha waxyaha caafimaadka, iyo wasaaradaha xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimiyaasha waxyaha ee wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa, la taliyaasha wasaaradda, iyo xubnaha ka socda hay-adda FAO iyo dhammaan intiina kale meesha joogta, waxaan ku salaamayaa islaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad weyn ayaa waxay u tahay wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya inay maanta halkan idinku casuunto shirkan wadatashiga ah ee loogu hadlayo sidii waddanka loogu sameyn lahaa istaraatiijiyadda caafimaadka xoolaha. Sida aad la socotaan, hagaajinta iyo buuxinta habraacyada caalamiga ah ee caafimaadka xoolaha waxay muhiim u tahay sidii loo horumarin lahaa caafimaadka xoolaha iyo caafimaadka dadka intaba. Sidoo kale waxay muhiim u tahay inay Soomaaliya galangal u yeelato suuqyada caalamiga ah, isla markaana ay Soomaaliya qayb ka gasho tartanka suuqyada caalamiga ah ee loo dhoofiyo xoolaha nool iyo hilibkaba. Istaraatiijiyadan waxay xoogga saaraysaa caafimaadka xoolaha, isla markaana hagaajinaysaa waxa ka soo baxa xoolaha iyo untooda. Mudanayaal iyo marwooyin, wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay mar walba ka go'an tahay sidii loo xoojin lahaa barnaamijyada u adkaysiga aafooyinka, isla markaana loo diyaariyo habab looga gaashaanto abaaraha soo noqnooda ee aafeeya xoolaheenna, dhirteenna iyo daaqa intaba. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa nalaga baahan yahay in aan la imaano aragtiyo wax ku ool ah kana faa'iideysano diyaarinta istaraatiijiyadan, waayo waxa aad hadda gelisaan ayaa berito
laga fulinayaa dalka Soomaaliya oo dhan. Sidaas daraadeed, waa in xoogga aad saartaan wadahadalkan ku aadan istaraatiijiyadda caafimaadka xoolaha oo maanta horay muddana shirar kale lagu qabtay, daraasad badanna laga soo sameeyey, si aad ugu horseedaan dalka isku filaasho dhaqaale caafimaad. Waayo in lagu dadaalo caafimaadka xoolaha waxay horseedaysaa bulshada oo caafimaad taam ah hesha, waxay horseedaysaa shaqo abuur badan iyo maarata wax soo saarka xoolaha oo kor u kordha, waxay horseedaysaa in ganacsiga xoolaha ee dhoofinta dibadda iyo midka gudahaba aad loo horumariyo. Sidaa daraaddeed, waxaan rajaynaynaa maalmahan aad hawshan ku jirtaan inaad ka soo saartaan halkan istaraatiijiyad caafimaadka xoolaha Soomaaliya oo qayb weyn ka qaadata horumarka kobaca dhaqaalaha Soomaaliya iyo aafooyinka dhibaatooyinka waddanka ka jira sida abaaraha oo ka yimaada roob la-aanta, sida maxaa la yiraahdaa fatahaadyada, sida ayaxa dhibaatooyinka u geysta daaqa qaranka, waxaasoo dhan dhibaatooyin waxay u keenaan caafimaadka xoolaha. Marka istaraatiijiyaddan waxaan filaynaa inay noqoto middii looga badbaadi lahaa horumarinta iyo kobaca dhaqaalaha ee Soomaaliyana kor u qaadi lahayd iyo dhoofka xoolaha Soomaaliya. Waxaan idin rajaynayaa guul inaad ku soo gabagabaysaan barnaamijkan si aan u yeelano istaraatiijiyad u qalanta xoolaheena Soomaaliya iyo horumarkooda. Aad iyo aad ayaan u mahadsantiin dhammaantiin. Kaasi waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ciidamada ammaanka oo howlgallo ka fuliyay magaalada Boosaaso. Warkaas waxaa inoo dhammaystiraya Maxamuud Daacad. Ciidamada ammaanka gobolka Bari ayaa howlgal wax qeejinaya ammaanka ka sameeyay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana howlgalkaasi lagu soo qabqabtay dad la sheegay inay lid ku ahaayeen ammaanka magaalada. Howlgalka kadib waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha qeybta booliska gobolka Bari Gaashaale Sare Xuseen Cali Maxamuud, wuxuuna baaq u diray shacabka inay kala shaqeeyaan ammaanka guud. Taliyaha ayaa sheegay in dadka wata gawaarida bensalka ah inaysan aqbali doonin in lagu dhex wato magaalada, dadkii lagu arkana bacaas laga fiiqi doono saldhigan la geyn doono. Laakiin waxaan ugu baaqayaa bulshada gobolka Bari, sida aan sheegayba maalmihii dhaweeyto waxaa la rabaa ciidamada ammaanka in lala shaqeeyo oo si dhow loola shaqeeyo oo loo sheego xogta iyo waxaad arkaysaan. Waxay ciidamadu ku hawlan yihiin inay dadka badbaadiyaan, dadka u shaqeeyaan, u adeegaan wixii loo igmaday wey, habeen iyo maalinna u taagan yihiin. Waxaan rabnaa dhammaan inay bulshadu ku baraarugto waxa ciidamadu ka shaqeynayaan inay yihiin, inay dadku badbaadaan oo dalka la badbaadiyo, oo dhagar qabaha doonaya inuu umadda dhibo gacanta ku soo dhigaan. Bulshada shacabka ah, baabuurta bacda madow lagu xirayo oo galabtii lagu soo dhejinayo oo habeenkii laga fiiqayo, tallaabooyin ku habboon baa laga qaadaya qofkaas. Waa la diiwaan gelinayaa qofkii mar laga diro mar labaad, tallaabo sharciga waafasan baa laga qaaday. Qof walbow gaarigaaga cid iska qarin maysid, qof shacabaa tahay, muwaadin baa tahay, sidaadaa u raaci kadhaa, ku ganacsan kadhaa, dukaankaa ku tegi kadhaa. Laakiin inay ciidamadu kaaga diiraan jeegbuntiyada shaqada kuwa ku jira roondada, hadhowna ku soo dhegsato, suuragal ma noqonayso. Waxaa intaa dheer, kuwa hareeraha kaga dhejaa la arki jiray, hadda kuwa weji kaga dhejinaya la hayaa oo muraada hore ku dhejinaya, ninkii muraada hore ku dhegsada oo ciidamadu ay qabtaan, waxaan faraynaa toos inay saldhiga u keenaan, saldhigada u geeyaan, toos inay saldhigada u keenaan, maba la aqbali karo kaas. Wuxuu ku soconayaa meel sharciga ka waafaq, aan waafaqsanayn oo dhaafsiisan buu ku soconaya. Feejignaadaan, indhaha furaan, dalkooda iyo dadkoodana badbaadiyaan. Dhagarqabayaashana waxaan sheegayaa, wax kastoo aad soo maleegtaan meeshaad joogtaan baynu ku tegaynaa, mana idinka aqbali doono inaad dadka lugeysaan oo aad dhagar u dhigtaan, idinka aqbali mayno, waana idinku soo qaban doonaa haddii aad leedahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Dhagarqabe bartilmaameed, qof kastoo mas-uula bartilmaameed ah, qof uu qof ka jecel yahay ma jiro. Hadduu isin yahay, hadduu sarkaal yahay, hadduu guddoomiye yahay, iyo hadduu ciidan yahay, wuxuu og yahay qofka ummadda u shaqaynaya inuu dhibo. Marka taasna waxaan kuu sheegayaa inay meeshay rabaan u socdaan, laakiin ma gaarayaan ciidamada jeegboonti walba taagan, iyagoo aan soo gaarin meelay u socdeen, mas-uuliyiinta waa lagu qabto. Muddooyinkii dambe, ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa isku hoolana adkeynta ammaanka deegaanada maamulka Puntland. Maxamuud Daacad, Raadiyo Telefishinka City, Jowhar. Aad baad u mahadsantahay Maxamuud. Gobolka Banaadir oo lagu wareejiyey xarun lagu baaro
قلب كاريسمها مركله او كاريره ان كوسا وركاس انو نو اخري مامولك غوبلك بنادر ايا لغو وريجي خلب لغو هوبينايو تيدا خلب كاريسمها اي لغو ديسايا غوريها كو يالا مغالدا عاصمدا اه اي مقدشو مدو سدان سنو كديب وحا او مامولك كو غوليستاي هيرغلينتا حارون شيبارا او لغو باري دونا تيدا نوجدا كلا دوون اي لو اديسدو اسمها قدوميها قبل كبنادر أهنا دوخة مقالة مقدشو عمر محمود محمد عمر فينش أجا شاقي إن أهمية وين أي أولي ده هاي دمان بلشدة سوماليات غار أهان كوة كودخان مقالة عاصمة ده مقدشو عمر فينش قدوميها قبل كبنادر أجا شاقي إن وحيابها خلب كان لغو بار أيو أي كميت يهين عرادة شمينتا ده إيو وحيابو كالي أو كاكوبان خلب كدسمها لاب كان waxa uu ka kooban yahay qaybo badan ayaa lagu baari doonaa waa shaybaar shaybaarkaas oo loogu talagalay inuu baaro ilaa 12 nooc oo qalabka ama walxaha wax lagu dhiso kamid ah 12kaas waxa midka koobaad uu yahay waa carrada ama ciidda caadiga ah sidoo kale waxa lagu baarayaa laamiga ama midka la yiraahdo daamurka oo يعني واحد كله كدرنين، وسيدي سأ دامورك، واحد كله لغو باريا شمين تدا، أي أيضا لغو باريا تيادة شمين تدا أسي، أي لا ده هاي، هي نوع شمين تدا أي لغو باريا، واحد كله لغو باريا شبكة أي لغو باريا مركا يعني واحد للشبا يو، أو أما دباغ أما واحد كله يعني شب لسمين أيو، شبكاس aday giisa iyo yaani nooc ashubkaas iyo walxa uu ka kooban yahay ayaa iyadana kamid ah waxyaabaha lagu baarayo shaybaarkan xoogga jayga wax lagu shubo ayaa asagana sidoo kale loo baaraya ayaa lagu baaraya mishinka oo mishinkii lagu baaray ayaa kamid ah mishinada maanta aan kala wareegnay hay'adda tisbalas sidoo kale birta dhismaha shubka ah sidaan ognahay marka wax la dhisaayo dhismahaasi uu yahay yani dhisma oo yani dabaqa ama meel la shubayo waxaa shubkaas ka mid ah birta marka wax lagu shubo adeegeeda ayaa sidoo kale waxyaabaha la baarayo ka mid tahay waxaa kaloo la baarayaa carrada nooca carrada dhoobeyda ah ayaa ka mid ah waxyaabaha yani lagu baarayo mashiinka ama waxa kamid ah yani qalabkan yani qalabkii lagu baari lahaa ciidda haday tahay midda dhoobeyda ah iyo haday ay tahay carrada caadiga ah sidoo kale biyaha iyo tayadooda ama nooca biyahaas yani dhisme ma geli karaa ma cusbo u leeyahay yani waxyaabahaas ayaa iyadana kamid ah yani shaybaarka maanta aan la wareegnay sidoo kale goobta laga dhisaayo yani dhismaha concrete-ka ama yani dabaqa yani culayska goobtaas ma meel jilicsana oo aan celin karin waxa la dhisaayo miya mise waa meel adag oo dabaq haddii laga dhiso dabaqaas awood u leh inay celiso waa ka mid waxa kale oo la baaraya oo ka mid ah waxyaabaha la baaraya waxyaabaha loo yaqaano taraabaha taraabayaalka waa qayb ka mid ah dhismooyinka aniga af soomaali kuma aqaan laakiin taraabayaalada dadka dhismooyinka shaqeeya way yaqaaniin ayaa iyagana la baaraya tayada taraabahaas ayaa la baaraya waxa kale oo ka mid ah awoodda culayska shamiintada yani awooddeeda yani marka yani shamiito wax lagu dhisaayo ama la rabo in wax lagu dhiso yani awooddeeda intuu la egyahay ma'aariya ku jirta yani ma'aari la'aana muddo intee la eg ayay taalay yani tayadeeda wax dhismo intuu gaari karaa marka waa mataqaanaa ilaa 12kaas mishin oo kala duwan ayuu ka kooban yahay laboratoriga ama shaybaarka dowladda hoose ay ku saaciday hay'adda tisbalas abuukar cali cadaabe abuukar yare
raadiyo iyo TV City magaalada Jowhar. Adbaad u maasantaa deeq raashin ah ayaa la geersiyay barakacyaal ku sugan duuleedka magaalada Kismaayo. Warkaas waxaa inoo sii dhameystiraya Sakariye Cismaan Cabdi. Wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka Jubaland ayaa deeq raashin ah gaarsiisay dad barakacyaal ah oo ku sugan duuleedka magaalada Kismaayo. Wasiirka wasaaradda ganacsiga Jubaland Cabdinuur Cali ayaa sheegay in deeqdani ay ugu talagaleen dadkani guryahooda ay ka soo barakiciyeen xaalad amni. Mar uu sii hadlayay ayuu sheegay inay garab taagan yihiin dadka barakacyaasha ah ee ku sugan Kismaayo iyo meelaha kale. Runtii maanta hadal uma baahna, hoo ay u baahan tahay. Dadkan waa dadkii tuulooyinka ay deganaayeen ee ilmahoodii kala soo baxay. Haddii badar u yeelay, haddii dhar u yeelay, haddii gogol u taalina ka soo qaxay. Marka haddii Alla idmo maanta waxaa u soo horumaray dowladda oo xilka saaran tahay shacabkeeda. Haddii Alla idmana waxaan rajaynaynaa dadaalka inuu sii socon doono. Haddana waxaa loo soo wadaa wixii ahooy ka dhigan lahaayeen maanta gurmadka ugu horreeyay waaye. Ilaa maalmaha ee meel ka degaana saasaa loo dadaali doonaa. Haddii Ilaahay idhaahdo waxaa dowladda Jubaland ka go'an intaasoo caruur ah 600 oo caruur ah hadda halkaas falisgeedkaas falisa oo hadday aan ku soo aragnay dadkan waa u jeedaa dhibaatadooda. Waxaa loo sameeyey keliya in ayaga danahooda gaarka ah iyo maxay ahayd kama naxay arxan masaakiin ma garanayaan ehel ma lahan islaamnimo ma ahan waxay sameeyeen. Zakariye Cismaan Cabdi, raadiyaha iyo telefishinka City, magaalada Jowhar. Aad baad u maasantahay Zakariye. Hagaag dhegeystayaal, waxaan isla soo gaarnay qaybihii dhexe ee barnaamijyureedka Saaka iyo Soomaaliya idaacadda City. Waad naga dhegeysanaysaan muujada 89.1 MHz online-ka baraha bulshada iyo barta internetka aan ku leenahay ee cityfmsomali.com. Aan ka codsada warka caalamka mar kale inuu noo dulmaro Abuukar Cali Cadaabe. Aad u maasantahay Raage. Wararka aan ka helayno deegaan hoostaga degmada Luuq ee gobolka Gadow ee Koonfurta Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasii xalay lagu dilay qof shacab ah oo ka mid ahaa dadka deegaanka. Rag dhalinyaro ah oo ku hubaysan bistoolado ayaa nin shacab ah ku dilay deegaanka Garbooli ee hoostaga Luuq, waxaana dhowr xabadood looga dhuftay qaybaha sare ee jirka isagoo isla goobtaasi ku geeriyooday. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug dhinaca xiga Puntland ayaa waxaa saaka ka socda howlgallo ballaaran oo ay wadaan ciidanka Puntland qaybahooda kala duwan, waxaana ka soo baxaya faahfaahino ku aadan howlgalkaasi. Ciidamo isugu jira militari, booliis iyo kuwa gaarka ah ee BSF-ta ayaa howlgal ka wada dhammaan xaafadaha Gaalkacyo, iyagoona baaritaano kala duwan ku sameynaya gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo guryo bartilmaameed u ah ciidamada. Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa shil xoogan oo ka dhacay xaafad ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, kaasi oo geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Shilkaasi ayaa yimid kadib markii gaari nooca xamuulka qaado ah uu fariin ka soo goostay dhinaca isgooska Sanca ee magaalada Muqdisho, isla markaana ku rogmaday guri ku yaala agagaarka biyadaga Sisi ee Kaaraan. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa shaaciyay in uu ka qaybgali doono doorashada madaxtinimo ee dalkaasi ka dhacaysa bisha Abriil ee sanada fooda ina soo haya ee sanada 2020-ka. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ku dabaaqay in mar kale uu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha dalkaasi. Wasaaradda ganacsiga ee dalka Kenya ayaa qorsheyneysa in ay raadiso 3 suuq oo cusub oo loo dhoofiyo khaadka, iyadoo khilaaf diblomaasiyadeed dib u dhac uu ku yimid soo kabashada suuqa ugu weyn Soomaaliya. Xogeeyaha guud ee wasaaradda Johnson Weru oo uu hogaamiyo guddoomiyaha gobolka Meru Kiratu Murungi ayaa jimcihii la soo dhaafay sheegay in wasaaraddu ay bilaabi doonto ka qaybgalka wadamada ay ka mid yihiin Jabuuti, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo iyo Mozambique. Xeebaha dalka Soomaaliya ayaa waxaa soo gaaray markabka dagaalka Mareykanka ee diyaaradaha xambaara USS Herschel Wardy, sida uu shaaciyay taliska ciidanka Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano AFRICOM. Guud ahaanna waa iga intaas saaxiibyaal wararkii caalamka, markana aan dib idinkugu celiyo Raage Xasan Cumar iyo barnaamij wareedka Saaka iyo Soomaaliya. Raage. Aad baad u maasantaa Wukar. Ciidamo ka tirsan Jubaland oo lagu diyaarinayo xadbeenaadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya
ayaa soo gaaray deegaano ka tirsan gobolka Gado. Warkaas waxaa inoo akhrinay Maxamuud Daacad Markale. Ciidamo ka tirsan dawladda Soomaaliya oo la sheegay in lagu aruurinay meel ka baxsan Soomaaliya ayaa soo goostay iyagoo gaaraya 7 ruux iyo taliyahooda. Qaar ka mid ah askarta ayaa sheegtay in muddo lagu xareenay meel ka mid ah Kenya, loona sheegay inay weerareen magaalada Baladxaawa oo ku taala xuduudda dalka Soomaaliya iyo Kenya. Waxayna ka sheekeynayaan waxyaabaha ay soo mareen iyo sababaha keentay inay soo goostaan. Haddii ka tagu weyso nimanka taliyaha uu sheegay la shaqeeyo nimanka iyaga ah, nimaha hore aan baabuur laga soo saaray xukumiya ciidan fara badana baabuurkaas ayaa soo qooyay oo wararla ah oo shacab iyo askarba isugu dhex jiro. Hal BKM iyo waxaa saarneyd 8 ako halkaasaa nimaamay gudahan habeenka barinay kadibna duurka ayaa laiska kaana dejiyey. Bacdii noogu shubay bacdi waxaa nooga dhacay baanka gudaha eeyo yaa bacda lala cabbiy oo biyihii galay. Cadowgii waddankii baa la qabsanayaa oo waa in aynu maartay waddanka aynu waxa soo galay in dib uga sareynu ka dhicinno. Waxaan u haystay macnaha in cadow macnaha kale oo sida shabaab oo kale sida dowlado kale oonagu soo duuliyo kale dee inaanu xuduudna aanu geejinano keenino. Kabacdi waxay noqotay wixii inaanu ku duulinaba Soomaaliya dhexdeeda un macnaha qaybaha qayb qadaraasi wato oo kale oo dowlado shisheeye oo sida Kenya oo kale soo heshiiyey. Kabacdi arrinta makeenno qaadan weyn qoryo baan daadanay arrintaan nama gelisaanan. Waxaa waardii naga qabtay Kenyati qoryo baana laga daadiyey gaari ABCR aan lagu furay annagoo maxaabiis oo sasada ku xidhanba waxaana la keenay halkan Kenya dhexdeeda meesha Dhoomadheera. Kabacdi waxaa la dhahay meeshan ninkii aan hadafka anagu awdana aan yeerin ee weeraray Soomaaliya Soomaaliya waa bartaan u dhaarnay waa bartaan u dhaarnay waa bartaan inaan u dhimanno aan dhexalkeeda lahayn ayaa lagu leeyahay waa weeraraysaa. Waxa go'aanka iyo hadafka waxan waa Kenya. Sidii darteed dalka ay dadka yaale wax ku leelahay inaan annagu dunaa u duqoyno aan ku ciyaarno ayaan diidnay. Haddana waxaa lagula soo dhaweeyey gacmo furan waxaa naga horyimid saraakiisha markaan soo wacnay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyadoo gawaari gaashaban watay nooga imaaday xuduudka Kenya weliba ay soo galeen seerka gudihiis iyagaa naga soo qaaday meesha. Haddana waxaa lagu mahadcelineyna waa walaalaheed aan ku soo jeedanayna aan horena walaalaha weyn haddana xeeli hoo aan la garab taaganahay sida iyaga ay noola garab istaagan aan ugala istaagna. Waxaan waxa waxay danan shaksiyaad danan un ay wataan shaksiyaad ay wataan waxaan ummadda Soomaaliyeed isku raacsan maaho anaga waa inoo cunta mooyadii Kenya inay dabada naga riixdo iyo shakhsiyaad ay wadato oo annaga dadkanaga iyo caruurtana iyo hooyooyinkana iyo gabdhahanaga iyo abayaashana walaalanana lagu diro oo la iska kana soo hormariyo anagu waan macnaha noo cunta mooyadii tii iyada ahayd waan ka dhiibinay. Aniga 10 sano askari Soomaaliyeed aan ahaa haddana askari Soomaaliyeed baan 10 sano cadowgeygaan la dagaalmayay haddana diinteydii iyo dalkaygii iyo calankaygii inaan difaaco mar walba diyaar baan u ahay. Waxaan dawladda Soomaaliya dibash caalamka u sheegaya Kenya oo fargelin 10 sano nagu haysay aad muddooyinkan dambe dadkinaga iyo dunidana iyo dalkina ku soo duushay haddana inaan ka celiyo oo u dhintay dalkigaan diyaar u ahaan. Gaashala dhexe Cusmaan Xuseen Umar kanana tirsan ciidamada daraawiista Jubaland ayaa sheegay in loo sheegay isaga ciidamadiisa inay weerari doonaan Baladxaawo. Kanana tirsan gobolka Gado waxa uu na sheegay inay joogaan ciidamada dawladda Soomaaliya damiirkiisuna siin waayey arintaas. Waxa uuna sheegay taliyaha inuu la soo goostay askar dhowr ah. Waayo jabhanimo markii aad wadaninimadaada kula dagaalamayso haddii aad dhimato xitaa godka aad qabanaysaa haddii laakiin adoo aan wadan ahayn dhimatid waxaad noqonaysaa doofaar midka ugu xumaa. Hadda waxaa laga soo kaxeeyey degmada Ceelwaaq anigoo ah gaashaan la dhexe ciidamada daraawiista Jubaland waxaa laygu yiri waxaad tagaysaan Buulaxaawo. Go-haydka waxaa bixin doona Axmed Madoobe isaga ayaa imaanaya. Markaas go-haydka uu yahayna anay aqoonis umaana lahayn waxaa la keenay Bayole. Bayole marka la keenay waxaa dhalinyaradii sii joogtay aan la sheekaystay saraakiil sii joogeen waxaa laygu yiri meeshan waa Bayole go-aanka aan ku joogno waxaa waaye Buulaxaawo in aan qabsanna dib u qabsanna. Buulaxaawo al-shabaab ma haysto ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa haysto. Waxaan u diray calanka shanta gees ee buluugga ah sharafka Soomaaliyeed ku samrin yahay. Isma lahayn calan nooc kale ta ayaa dalka ka soo bixi doona. Waxaa la inkiri doonaa calanka buluugga ahaa. Calanka buluugga ah ninka uu kulisitaa wuxuuna ku dhihi waxaan weerareynaa Buulaxaawo.
buulaha ala shabaab ma joogay waxaa jooga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la wata calanka buluugga ah. Kadib go'aan waxaan ku gaaray anigoo ah saraakiisha ciidankaas ka tirsaneed in aan la soo baxsado ciidankaas wixii tala ah iyo arrin ay naga dhexayso oo taladeeda qaadanayo. Go'aan soomaalinimo iyo waddaninimo ay ku dheehan tahay in aan go'aankani aan leeyahay ka dhaadhiciyo aan la baxsado ayaan go'aan ku gaaray. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamadan soo dhaweysay ayaa goobta ka hadlay. A B A la cabtid runtii waa wax aad iyo aad runtii damiirka qofka Soomaaliyeed uusan qaadan karin, qofna uusan yeeli karin. Marka way ka dhiidhiyeen, way diideen oo kun hadda meesha joogo, xayiradaas inaan la sameyno meeshaas ka soo saarno maaragtay inaan ku guuleysanay, maanta diyaar u yihiin inay dalkooda maaragtay u shaqeeyaan, hadafkii shalay qoriga u qaatay inay maaragtay kusii socdaan runtii ay diyaar u yihiin maanta. Marka waxaan leeyahay cid walba oo kusoo duusha jiritaanka ummadda Soomaaliyeed way fashilmaysaa runtii, ma guuleysanayso, hadafkaasna ma miro dhalayo runtii. Waxaan leeyahay cid walba ama kuwa meesha joogo ama fikirkaas ku qanacsan, runtii waxaan leeyahay kuwa taariikhdan xusi doonto, qofka kolley wax baad cuna afkaaga waa jeexan yahay oo irsaaqadan alla subxaana watacaala qoray wax sharaf leh inaad cuntaa fiican. Kolley waad noolaanaysa cimriga intaad nooshahay oo maalmaha ah inaad cizi karaamo ku noolaataa fiican, laakiin inaad dulli ku noolaato dalkaaga maaragta iibsatid, dadkaaga iibsatid, waa wax runtii xanuun badan, waa cudur xun oo runtii qof uusan aqbali karin. Laakiin annaga haddaana ciidamada qalabka sida runtii waxaan diyaar u nahay runtii cid walba oo soo hajuunta sharafkanaga, oo soo hajuunta jiritaankanaga, oo ku soo xadgudubta runtii ciidanaga iyo calankanaga inay aqwaaqe xumo kala kulmaan, inaan dareensiino kureed, inaan dareensiino cadaab, inaan dareensiino runtii gacan biraan ku qabanno. Been ma ku dhici karaan, ma imaani karaan, ma awoodaan runtii, ma awoodaan, ma ku dhacaan xaqiiqdii, ma soo weerari karaan deegaankanaga, dalkanagana ma maaragtay ma imaani karaan. Isku soo dhiibataanka ciidamada ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka dambeysay kadib markii xubno la sheegay inay ka tirsan yihiin Jubbaland ay ciidamo isugu keenayeen deegaano xuduud la ah Soomaaliya, taas oo mar hore dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay Kenya ciidamo ku soo daabulayso magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Maxamuud Aad, Raadiyaha Telefishinka City, Jowhar. Mashruuc laga daahfuray magaalada Kismaayo ee Jubbaland, Sakariye Cismaan Cabdi ayaa mar kale warkaasi ambaqaadaya. Wasaaradda Beeraha Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo ka daafurtay mashruuca dardargelinta guri cuna ku abuuridda khudaarta noocyadooda kala duwan, gaar ahaan midda nafaqaysan. waxaana ka faa'iidaysan doona qaar ka mid ah dadka degan xaafadaha magaalada Kismaayo sida Madiino, Midnimo iyo Goobweyn oo Kismaayo u jirto 13 kiiloomitir. Gudoomiyaasha xaafadaha qaar, mas-uuliyiinta gobolka Jubbada Hoose iyo guddiga Jubbaland u qaabilsan arrimaha beeraha ayaa soo dhaweeyay mashruucan, iyadoona wasaaradda kaga mahadceliyeen mashruucan. Hogaamiyaha wasaaradda beeraha iyo waraabka Jubbaland, Axmed Mursal Xirsi, ayaa faahfaahiyay mashruucan iyo sida loogu faa'iidaysan doono. Faahfaahin ka bixiyay mashruucani. Maanta halkan waxaa lagu daahfuray mashruuc wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Jubbaland iyo hay-adda GIZ ay wada fulin doonaan mashruuca oo la yiraahdo mashruuca kor u qaadidda ama dardargelinta guri cunto ku beerashada khudaarta nafaqaysan. Mashruucan wuxuu daba joogaa mashruuc hore oo hore u dhamaaday oo ahaa pilot project oo laga furiyey New Kismaayo, Mindimo iyo Madiino xaafadaha kala dhaho. Mashruucaas oo hore uga faa'iidaysteen 60 qof oo ka faa'iidaystayaala. Mashruucan wuxuu daaran yahay in dadka la baro ama la fahansiiyo ahmiyadda ay leedahay guri cunto ku beerashada, iyo sidoo kaleeto in ay bartaan faa'iidooyinka cuntada ka soo baxda dhulkayaga, khaasatan khudaarta iidaangalka ah. Mashruuca
objective ugu weyn ama hadafka ugu weyn waxa weeye ee laga leeyahay in kor loo qaado sugnaanshaha cuntada iyo dakhliga heer qoys ee communities-ka ama dadka danyarta ah ee ku nool qaxootiyada ama tuulooyinka ama degmooyinka. Zakariya Cusmaan Cabdi, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Jawhar. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ayaa daahfuray wejiga labaad ee dhismaha wadada Ceeldaari iyo Ceergaabo isku xirto. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa bogaadiyay guddigii ka shaqeynayay dhismaha wadada iyo guud ahaan dadweynaha reer Puntland oo ka wada qaybtay, wuxuuna muujiyay in dowladda Puntland ay muhiim gaar ah u leedahay wadadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad bay farxad maanta iigu tahay inaan halka kan isa soo taago oo daafuro munaasabadda tan maanta aad iyo aad qiimaha u leh. Runtii waxaan isleeyahay waa meesha ugu farxadda badan ama ugu aad maanta isa soo taagto marka xajka laga reebo. Waxaan isleeyahay waa waxqabad ama ha noqoto ama farxad ha noqoto, waa munaasabadda ugu qiimaha badan aan muddo arko hadda. Waayo wadada intaa leega laga sheekeynayay runtii ballaceeda iyo dherarkeeda labadaba waa wadooyinka caalamiga bay u egtahay runtii. Waxaan kaloo yara soo arkay aanu hadda soo taagno soo maray yalho waxa runtii aad iyo aad baan injineerka iyo ciddii ka shaqeysay wasaaradda howlaha guud aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa uguna hambalyeynayaa shaqada wanaagsan ay qabteen guddida wadada tan. Runtii guddidan ganacsatadan ama guddidan wadada qura maaha, hadda guddidan uu madaxa inoogu yahay runtii ama ugu afdheeriya sheekh Fuad oo wax badan runtii meelo badan aanu ka soo wada shaqeynay runtii howlo badan oo wax ku oola ayay fuliyeen. Waan la-aantood waa u ducaynaa Ilaahay ha barakeeyo. Waajibaad dalkoodu ku leeyahay ama diintoodu ay fahansiinayso bay gudanayaan. Waxaan u mahadcelinayaa cidda ka qayb qaadatay wejigii hore iyo kuwa ka qayb qaadan doona wejigan dambe. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa qof iyo foosto. Aad iyo aad bay maxay tahay wax dhib yar u tahay, waana wax lagu dhammayn karo hawsha iyada. Dadka reer Puntland waxaan u sheegayaa inay sidii ay awalba caadada ahaan jirtay inay ku yaboohaan oo degdeg gudo iyo dabadba, bal marka hore qabaailkuna waa gaar iyo degaamadu dadkuna male waa mixir weeyo qof iyo foosto gudo iyo dabad. Waxaan rajaynaynaa aan u sheegaynaa ka codsanaynaa aan gaarsiinaynaa inay bilaabaan oo ay soo daadato qof iyo foosto. Marka dabcan guddida iyo injineerka iyo shaqaalaha aad iyo aad baan ugu mahadcelinaa wax ku oola ayaan ku arkaynaa. Haddaan ka gudbo xagga dhaqaalaha, runtii dowladdu way ku faani kartaa. Dowladdu runtii waxbay ka qabatay sida guddoomiyaha gobolku sheegayey. Halbowlayaashii ugu waaweynaa hadda waxna waynu wadnaa runtii, waxna waa dhammaystiray oo waa inoo shaqeynaya hadda sida eerboordhada oo kale. Innagaa isku tishannay meelna wax kamaynu helin. Dariiqyadu waa la mid oo Sheekh Faadi waxay gacanta ku hayaan hadda aan umalaynayo. Haddii halkaa dariiqa la gaadhsiiyo laga rido meesha ilaa Calowle iyo dariiqi lafa garayo iyo halkaa iyana waa la wadaa gacantaa lagu hayaa. Kan waa la wadaa runtii maasha allah. Ciddii hindistay iyo dowladda ku raacday iyo dowladda ilaalinaysa aad iyo aad baan intaba ugu mahadcelinayaa. Dowladda horena waa uga qayb gasho, dee waa wadaa contributionkeeda waa wadaa mid joogta abay wadaa sida aan warka ku hayo. Waana mas-uuliyaddeedii, waa ka qayb galaysaa oo si weyn bay uga qayb galaysaa haddii la yidhi. Waana dul taagnaanaysaa ilaa ay dhammaystirto oo maxay tahay ay dhammaystirto. Waa ballan qaadaynaa dowladda inaan maxay tahay wixii mas-uuliyaddeeda inay qaadato. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa
كان يكو والله ميدا بوين سوغا يان هدي عليدي غوديدو وا غوديدا بودلاند رنتي ان سلاهي وا غوديدا رنتي هادي عاد وحكول كو تن وا دمين دون تن هدي عليدي كويو كلام دي سوغ كويو بدن بيد سوغي او طريقي عاد سوغي او كو معنيو او wax qabad macnayo badan leba in sugaya wax qabad macnayo badan le bayn sugaya inaad u kacdaan oo budlaan oo dhameystiran hadii la yiraahdo saddex taagtaan wajigi labaadna waa wayno furay yahay kaasi wax uu ahaa madaxweyne ku xigeenka budlaan oo dah furay wajiga labaad ee dhismaha wadada Al-Daahir ee Cirgaabis ku xirto hagaag dhageystayaal waxaan isla soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamij wareedka Saaka iyo Soomaaliya Sideetan iyo sagaal dhibic eber mega artis online-ka baraha bulshada iyo barta internetka aan ku leenahay cityfmsomali.com waa naga dhageysanaysaan. Inta aan soo gabagabeynin barnaamij wareedka Saaka iyo Soomaaliya aan ka codsada Abuukar Cali Maxamed inuu noo dulmaro warka caalamka. Aadaad u mahadsantahay Raage. Wararka aan ka helayno deegaan hoostaga degmada Luuq ee gobolka Gadoob ee Koonfurta Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasii xalay lagu dilay qof shacab ah oo ka mid ahaa dadka deegaanka. Rag dhalinyaro ah oo ku hubeysan bistoolado ayaa nin shacab ah ku dilay deegaanka Garbooli ee hoostaga Luuq waxaana dhowr xabadood looga dhuftay qaybaha sare ee jirka isagoo isla goobtaasi ku geeriyooday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug dhinaca xiga Puntland ayaa waxaa saaka ka socda howlgallo ballaaran oo ay wadaan ciidanka Puntland qaybahooda kala duwan waxaana ka soo baxaya faahfaahino ku aadan howlgalkaasi ciidamo isugu jira military, boolis iyo kuwa gaarka ah ee BSF-ta ayaa howlgal ka wada dhammaan xaafadaha Gaalkacyo iyagoona baaritaano kala duwan ku sameynaya gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo guryo bartilmaameed u ah ciidamada. Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa shil xoogan oo ka dhacay xaafad ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir kaasi oo geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Shilkaasi ayaa yimid kadib markii gaari nooca xamuulka qaado ah uu fariin ka soo goostay dhinaca isgooska Sanca ee magaalada Muqdisho isla markaana ku rogmaday guri ku yaala agagaarka biyadaga Sisi ee Kaaraan. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa shaaciyay in uu ka qaybgali doono doorashada madaxtinimo ee dalkaasi ka dhaceysa bisha Abriil ee sanada fooda ina soo haya ee sanada 2022-ka. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ku dabaaqay in mar kale uu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha dalkaasi. Wasaaradda ganacsiga ee dalka Kenya ayaa qorsheyneysa in ay raadiso saddex suuq oo cusub oo loo dhoofiyo khaadka iyadoo khilaaf diblomaasiyadeed dib u dhac uu ku yimid soo kabashada suuqa ugu weyn Soomaaliya. Xogeeyaha guud ee wasaaradda Johnson Weru oo uu hoggaamiyo guddoomiyaha gobolka Meru Kiratu Murungi ayaa jimcihii la soo dhaafay sheegay in wasaaraddu ay bilaabi doonto ka qaybgalka wadamada ay ka mid yihiin Jabuuti, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo iyo Mozambique. Xeebaha dalka Soomaaliya ayaa waxaa soo gaaray markabka dagaalka Mareykanka ee diyaaradaha xambaara USS Herschel Wadi sida uu shaaciyay taliska ciidanka Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano AFRICOM. Guud ahaan waa iga intaas saaxiibyaal wararkii caalamka markana aan dib idinkugu celiyo Raage Xasan Cumar iyo barnaamij wareedka Saaka iyo Soomaaliya Raage aad baad u maasantaa wakar dhageystayaal guud ahaan barnaamij wareedkii uu soo saaraha ka ahaa Cumar Guux Raage uu soo jeedinayay Maxamuud uu farsameynayay wakar yarana warka caalamka uu inoo akhrinayay halka wariyaal dhowr ah oo kale ay nagala qayb qaateen barnaamij wareedka Saaka iyo Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waa bahdi Saaka iyo Soomaaliya oo idinkaga tagaya sida ay nabadgelyo amaan Allah.